anugu kullay shirka qodobada ka soo baxay laba qodob ayaan aad iyo aad iyo aad u baarigayaa oo beelaha garxajis weyna ugu baarigayaa waxaana waan tabayaa waxaan shirka ka tawaqucayay oo aan islahaa waa ka soo baxayaan oo aan tabayaana waa jirtaa waxaa la yidhi hadal in mada laga yidhaahdo iyo in lala mastuurtaba waa leeyahay komishanku muddo kordhintii dee uu sameeyey uu yidhi muddadaasaan ku qaban karaynaa doorashada waa ayideen allah haydin barakeeyo annana taasaanu ayidsannahay taa ayaanu ayidsannahay doorashada madaxweynaha laba sanaanu kordhinay annana shan sanaanu kordhaseennay oo guurtidiyadii somalilan ka soo baxday laa yuqbal sharcan walaa caqlan lama aqbali karo maaha wax la aqbali karo ina biixina dantiisu eegay guurtiduna danteeday ka eegatay wax kaloo meeshaa ku jira maslaxad somalilan oo halkaa ku jirtaa ma jirto qodobka aad iyo aad baanu idinku baarigaynaa waana idinku ayidnay qodobka labaad baqdin badan baa la qabay ee aad tidhaahdeen wax doorasho ahoo ka dhacaya deegaamada garxajis ma jiro haddii la qaban waayo wakhtigaa komishanku uu yidhi waa ku qaban karaynaa doorashada iyadana waa idinku ayidnayo muruqiinna maalkiinna maskaxda garxajis weyne ha isgarab taagto xisbiga wadani iyo madaxweynaha mustaqbalka musharax cabdilaahi ciro ha isgarab taageen taa ayaa ku soo baxaysaan waxaa loo baahan yahay guri kasta oo reer u furan reer somalilana garxajisow inaad sor taagto oo aad tidhaaho doorashaanu idinka doonaynaa qabiil qabiil iyo jilib jilib oo aad dadka waxa weeyaan jilib salaaxataan oo waxa weeyaan dhaqaale ku bixisaan oo dadku waa walaalihiin oo waxba idinma diidane sidaa samaysaan baanu doonaynaa kulmiye xisbiga la yidhaahdaa qalbiga somalilan shacabka somalilan qalbigiisa uu ka baxay muuse biixi shacabka somalilan qalbigiisa wuu ka baxo doorasho dambe siin maayaan muuse biixina quluubta somalilan wuu ka baxay kuma jiro ha ku celinina idinku ilmaaday rayaal ha ku celinina intaasina waa iga tala weeye labada qodobna laba qodob oo aanan shirka ka qaato aad iyo aad u muhiima weeye halkan waxaa laga dhawaajiyey awal waa iscaddeeyey garxajisna waxbuu doonayaayo waa shirkuu qabtay oo go'aamuu ka soo saaray annagu haddaanu habar xabuusheed nahay garxajis dowladdii cabdiraxmaan tuur iyo dagaalkii suufaloolka meel baanu idinkaga dhacnay ilmadareyaal haddaanu nahay baa xabuusheed somalilan ba oo iska kiin raacdo kuwii idinku dhilay baanu ahayn haddaan hore loo odhan maantaanu idin leenay raalli ka ahaada qodobka labaad maanta insha allahu waxa naga heli doontaan taageero weyn waxa aan leeyahay beelaha habar xabuusheed innagaa dadka u dhexa awal muuse biixi inkasta oo waxa uu samaynayo aan reerkaa gobta a loo tiirinaynin oo wax loo tiirin karayo aanay ahayn war haddana innagu innagaa awal iyo garxajis u dhexehe ilma adeerayaal haddii nin garxajisihi hadlo ama nin xisbiga wadani ka midii hadlo nin habar awali hadli maayo bal miidhiyaha eega labaatan nin oo habar xabuusheed baa jawaabaya oo u jawaabaya ninkaa garxajis waa hiil weeye dhexdhexaadnimo ma aha waxaas cadaaladna ma aha dhexdhexaadnimona ma aha waxaan habar xabuusheed leeyahay muuse biixi qoladii uu ku lahaa fartii dhexda ka qanini doontaan maalintii ugu horeysay oo hadlay waa innaga
garhasna kuma oran awalo kuma oran dee fartii baynu dhexda ka qaniinsannahay waxa weeyaan nimankaa haddaynaan waxba taraynin oo aynaan muuse iyo dowladdiisa runta u sheegi karaynin ilmba adeerayaal oo aan nabadgelinabaan odhan lahaa oo tolimadeenna iyo deegaanimadeenna iyo islaamnimadeennaba waxaa ku wacan inaynaan wax tarro oo aynu wixii wanaaga u sheegno oo waxa ka khaldan aynu toosinno oo hadday khaldan yihiin aynu qabanno bidixdeenna iyo midigtani weeye dee muuse iyo reerkiisa hadduu khaldan yahayna waa kuwa hadlayo oo u taag waayo oo dhega weyne iyo cali guray iyo intaa miidhiahay ka qaylina waxay leeyihin war jooji ilaahay ha u naxariistee shiikhii aadan siira iyo caalin iyo siyaasi iyo culimo iyo waalaha intaa way hadlayaan innagu maxaynu la aamusannahay aan barheennuna hadde waa iyagaanu raacsannahaye iskensiya dee sideynni aan idhaan hadday haddaa doonaysaan aamuskuna sax maaha godobta maalin walba garxays laga gelayaana sax maaha ragga miidhiyaha ka qaylinayo ee habar jeclo ee u jawaabaya garxajisna sax maaha ha u jawaaba deen muuse cid ha samaysta u jawaabta waanu ku khasaarownay waynu ku khasaarownay waynu ku khasaarownay doorashadiisii waxa aan ku soo gabagabaynayaa niman yahow wixii idinka khaldan waa idin saxaynaa waa idin la saxaynaa garxajisow waana idin taageersannahayo dee hadday doorasho noqoto habar awal isuguma kaaya hadhin iyo muuse toonne dee dhinaciina nagaaga haddee la ka dhigo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.